dad aad u badan ayaa ka soo qayb galay munaasabad lagu weyneynayo bilowga aadaanka salaadda oo markii ugu horeysay gobolka oo haya laga maqlo qaybaha bulshada mas'uuliyiinta dawladda culimada iyo waliba xubno ka socda kaniisadda ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadani masjidka arraxma oo ku yaalla xaafadda kabitaalbeeg ayaa aadaanka laga maqlay maanta salaaddii casar si joogta ayay u socon doonaan kadib markii ay soo ansixiyeen golaha deegaanka ee colombis oo haya qiimeynta ugu weyn ayaa ah xaafadda boqolkiiba sagaashan ay tahay dadka degan soomaali muslimiina qoraxdoo aada u kululayd dhaqangelinta sharciga coronavirus dartiid dadkuna aada ay u kala fogaayeen waxaana ay muujinayeen ahmiyadda maalintani ay leedahay gaar ahaana muslimiinta clan boos waa guwan maahir iyo ismaaciil oo ka hadlaya hawshii ay soo qabteen runtii muddo waxaynu u qaadatay bilooyin ah barnaamijkan barnaamij wuxuu ahaa runtii bulshada dareenkoodaan ka soo qaadnay oo dadka xaafadda deganka propark ba waraaqadooyin badan oo soo qoray masaajka maamulka ayagana way rabeen barnaamij kan runtii aniga hadaan lawyer ahay communitygan dhexdegan runtii xoog waxaan saaray aad iyo aad inaan siriga la xiriiro inaan la xiriiro electric officials-ka oo deegaanada degan saa u dhahna waxaan u baahanahay bulsho ballaaran baan ahay weliba aadaankan wuxuu saameynayaa bulshadeenna bas marka runtii ilaa muddooyin afar bilood inuu qaadatay wallaahi maanta waa farxad oo zaa'id aan u faraxsannahay saa maanta oo historic moment ay noo tahay oo masaajidkii aan dhegaysanno aadaankiisa waa farxad aad u weyn markii aniga ismaaciil lawyerkeenna aan bilaabeynay hawshan bilaleen ugu qaadatay alxamdulilaah xildhibaan heleysha kuwiik oo ahaa xildhibaankii warqadda aqoonsiga guddoonsiiye ee maamulka masaajidka ayaa dhankiisa muujiyey dareenkiisa waan ku faraxsanahay inaan idinla joogo waxaanan ahay shaqsi diineed waanan ku faraxsanahay in aad diintiina si xor oo gudataan maalintani waa maalin farxadeed oo aan aniguna idinla qaybsanayo soomaaliyeed meelay joogaanba waa u bishaaraynaya maantay waxaanu halkan ohio waa maalintii ugu horeysay oo masaajid muslim leeyahay laga aadaamo oo sameecadaha kor la saaro masaajidka meel lagu tukado oo dadku ay yimaadaan oo ay cilmiga iyo diinta iyo guidanciga ama macnaha hanuunka ay ka qaataan bay noqotay meel waxay noqotay after school program leh waxay noqotay meel muxuu ahaa dugsiga qur-aan iyo muxuu ahaa waxbarasho kale leh dadka waaweynka ay wax ka bartaan haddii ilaahay marka uu inoo sakhiray in aadaankii macnaha la maqlo waa shaciiro min shacaair alislaam ka mid ah waa calaamad calaamadaha islaamka ka mid a aadaamku waxay dhegaysan doonaan oo ilmahooda tusi doonaan salaadda waxaa hadda joogaa maraykan muddaan joogaa waa markii ugu horreysay aan maqlaayo howlo badan aan qabsan lahaa baa jiray laakiin alxamdulilaah waa markii ugu horeysay ee masjid ku yaalla ohio kor loogu qaado aadaanka waana markii labaad ee maraykanka oo dhan masaajid si joogto ah looga aadaamo sameecadaha bannaanka waa cabdile maxamed abbaas warbaahinta baddacas mar kasta meel kasta iyo wakhti kasta baddacas 24tv kala soco wararkii u dambeeyey ee soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan baddacas 24tv sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida facebook youtube iyo sidoo kale twitter si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino fadlan subscribe saar gambalaalka riix barteeda youtube sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay bajka baddacas 24tv waa weelka waxa aad tabayso